haddaad aragto gabadh jaadiibinaysa <laughs> maqaaxi fadhidana waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday ugo ninkeygiibaa dayacay walaalkeed baa dayacan aabaheed baa dayacay inankay dhashay baa dayacay gabadhu la dooni maayo waa warsa warshada meel walba hadhigin warshadu waa inay aqali noo dhex fadhidaa ubad waa inay dhashaa ubadkaana dhaqanka wanaagsan waa inay ku tarbiyadaysaa labadaasa qof walba kusoo socota hadday geeridu ku daysana gabo waa ku daynyn haddii cimriga lagu dheereeyana geboga ka soo horreynaya ogow inaad dhimataano waa naxariista ilaahay dadku haddaynan dhimanayn cadaab bay noqon lahayd nolosha adduunyadu cadaab waayo aabbaha oo ku dul fadhiya iyo aabbihii oo aqalka kuu jiefa hooyada oo aqalka kuu jiefta ayadoo hooyadeedu aqalka kuu taala noloshusay noqon lahayd waa laisneci lahaaba marka in la kala dhinto oooo dadku ina ay dhalato inna adduunka ay ka baxdo waa naxariista ilaahay bay ka mid tahay marka ilaahay kama maarmayno waan u baahannahay mar walba kama maarmayno kama dhuuman karno meeluusan ku arkayna ma dhici karta inaad tagtid wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bimaa tacmaluuna basiir baa layidhi meeshaad doontaba joogo ilaahay waa macaaga waxaad camal aada samaynaysana ilaahay waa ka ku arkaayo ku maqlaya laakiin waxaa nasiib darra a maanta baa layidhi he qof bini aadana ilmo yar xataa qofka hadduu ag joogo isagoo tuuga uxad isleh ilaahay ka xishooni maayo ilmaha yar buu leeyahay ceebtaaduu ummadda u sheegi buu leeyahay hadduu damcay inuu zine ku dhaco laakiin ilmaha yar hadduu arkaayo baa la yidhi ilmaha yar buu ka xishoon u ka joogsan baa la yidhi ilaahay arkaayey ee maqlaayey ee abuurtayna ka xishoon maayo kana cabsoon maayo fa natuub ila allah ilaahay han u toobadkeenno oo diinteennaa macaan baa ilaahayna siiyey islaamkee dinteenna ham baranno